wareegtidan ayaa imanaysa markii qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ay ka hadleen warbaahinta iyagoo ka soo horjeeday magacaabistii iyo xilka qaadistii uu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa hakin shaqo iyo anshaxmari ku sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay. Magacyadoodana waxaa ka mid a abiib iimaan xasan maxamed xuseen cali mawliid maxamed shaqale cabdirasaaq cismaan maxamed xasan maxamed muuse khaalid sacad muuse maxamed cabdilaahi sheekh cismaan khadar xuseen siciid nuur cumar jaamac cabdiqaadir xuseen nuur ismaaciil maxamed cakule daa'uud xuseen xiiray maxamed ciise aadan cabdiraxmaan saleebaan caynaan nimcaan axmed dagaal cabdiraxmaan muuse yuusuf xasan ismaaciil maxamed mustafa cali xasan zaynab maxamed cabdi maxamed muuse banji yuusuf maxamed ismaaciil axmed xuseen warsame cali axmed cawaale cabdisitaar cabdilaahi. Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ayaa waxay hakinaysaa shaqadii ay hayeen shaqaalahani, sidoo kalena waa lagu anshax marinayaa. Qodobada loo adeegsadayna waxaa ka mid ahaa kadib tixraaca go-aanka guddida anshaxa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee ku taariikhaysa 26 Februari 2018, kadib markii aad diideen in qofqof laydinla kulmo ee aad dalbateen in koox ahaan laydinla gorgortamo, taasi oo ah kooxaysi iyo amardiido aad ku tallaabsateen, kadib markaad ku kacdeen falal lid ku ah waajibaadka shaqo sida ku cad qodobka 6 ee sharciga shaqaalaha dowladda low nambar 7/69 farqadiisa koowaad, lana timaadeen amardiido badheer ah sida ku cad qodobka 8-aad ee sharciga shaqaalaha dowladda xeer nambar 7/69 qodobkiisa koowaad xarafka ba iyo qodobka 3-aad ee xarafka e. Ku xadgudubka awoodda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland sida ku cad qodobka 8-aad ee sharciga shaqaalaha dowladda qodobkiisa 3-aad xarafka ah, kadib markaad shir jaraa'id qabateen isla markaana si badheedha oo markhaatimadoona uga hortimaadeen awaamiirta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu sugayo qodobka 29-aad ee sharciga shaqaalaha dowladda low nambar 7/69 ka been abuurka madaxdiina si waafaqsana asbaabaha ku cad qodobka 6-aad ee sharciga shaqaalaha dowladda ee nambarkiisu yahay 7/69 qodobkiisa 2-aad xarafka kha. Kadib markaad gebi ahaanba diideen inaad u hoggaansataan go-aanka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee isku beddelka shaqaalaha wasaaradda ee ku sugan sida ku cad qodobka 18-aad ee sharciga shaqaalaha dowladda ee nambarkiisu yahay 7/69 haddaba iyada oo uu yahay nidaamka dowladnimo mid ku salaysan sharci iyo awaamiir sida uu sheegayo qodobka 8-aad ee sharciga shaqaalaha dowladdu ee nambarkiisu yahay 7/69 ee dembiyada iyo ciqaabaha xarafkiisa da laga bilaabo taariikhdan. Qoraalkani waxa uu idinka joojinayaa shaqadii aad u hayseen wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta muddo 3 bilood ah. Ugu dambeyn, waxaa la farayaa agaasimayaasha wasaaradda inay ka joojiyaan shaqada iyo mushaharka dhammaan shaqaalaha qoraalkani sida tooska ah ugu socdo, sidoo kalena soo geli karaan xarunta wasaaradda iyo goobaha kale ee shaqada muddo 3 bilood ah. Wareegtadani sidoo kalena waxay fiiro gaara ay saaraysaa in go-aanka rasmiga ee kama dambaysta ah wax laga gaari doonaa muddadaasi marka ay dhammaato ee shaqaalahani muddo 3 bilood ah wasaaradda warfaafinta ay dibadda iyo shaqadeeda uga maqnaadaan. Sidoo kalena waxaa qoraalkani lagu socodsiinayay agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, og agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og hay-adda shaqaalaha dowladda, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland. Waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo.